magaalada booqodle waxaa maanta kulan ku yeeshay sharakiisha ciidamada daraawiishta Puntland oo hore loogu eediyay inay ka tirsan yihiin Soomaaliland iyagoo beeniye wararkaas waxayna sheegeen inay ka tirsan yihiin maamulka Puntland sharakiisha kulankan ka hadashay waxaa ka mid ah gaashaan la dhexe Cabdiraxmaan Cabdullaahi Axmed taliyaha aagga gobolka Cayn gaashaale Bashir Cismaan taliyaha ururka 43aad Cabdiqani Sulub taliyaha ururka 44aad gaashaale Faarax Maxamuud Jaama taliyaha urinta dhamme Maxamed Sheekh Cabdi taliyaha maraafiicda laba xidigle Maxamed Qowdhan taliyaha tagnikada sharaakiishan ayaa dhamaantood waxay isku raaceen inay ka tirsan yihiin Puntland waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan mas'uuliyiinta gudoomiyaha gobolku sareeya halkan fadhida waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka salaalahu alayhi wa rahmatullahi wa barakatuh xafladan maanta waxaa qabanay annaga oo ah saraakiisha ciidanka daraawiishta aaggacayn ama horeyo anagoo taliya aagga waxaan u qabanayna waxa weeyaan baraarujin shaqo iyo iskaashi wixii naga ciiray aan toosino horena ugu sii socono walmarkow lamarka labaad aan u qabanay waxa weeyaan sayn ognahay xiliyaasha u dambeeya shucaaca badan oo deegaankeena ka jiray ayaa wuxuu taabtay saraakiisha qayb ka mid a aaggacayn saraakiishaas hadda fadhida cadaynayana wixii lagu dhaliilay ama lagu dhegereeyey inay beri ka yihiin oo ah iyagoo ah saraakiishii Puntland ee soo jireenka ahaa dowladdii Soomaaliyeed kaga dhacday in lagu dhareereeyo siyaasadda Soomaaliland oo kale taas oo aan maanta xafladan u qabannay in ay ka yihiin beri kuna soo dhaweynayaan dalkooda iyo dadkooda waxay u hayeen iyo maamulka Puntland Soomaaliyeed waxaan ku soo dhaweynayaa saraakiishaas goobta fadhida sabti waxa weeye ka taliyo ka dhawaajiyay ah saraakiisha wax la sheego oo la yidhaahdo nimankaasi waxa weeye ciidamada qaybo ka mid a oo saraakiishoodan ku jiraan ayaa waxay yihiin Soomaaliland waxaan cadaynayaa inaan Soomaaliland ahayn annaga iyo ciidankan kunatoon aanu nahay ciidan Puntland oo Soomaaliyeed aanu nahay walin waxa loo dhigay aqoonteeda leh runtii waa nin ku filan oo dhisi kara ciidan tayo leh oo isku dhafan abuuri kara oo waxa maanta Puntland ka jira ka duwan ee ah hebel ciidanka hebel iyo ciidanka hebel iyo ciidanka hebel waa haddii ay xukuumaddu la shaqeyso halkan waxaana lagu soo yeedeeyey inaanu Soomaaliland u shaqeyno oo ka mid nahay eedaan nagu yeedeeyey beri baanu ka nahay annaga iyo ciidanka iyagu waxaan cadaynaynaa inaan nahay saraakiil Puntland kana tirsan saraakiisha Puntland Soomaaliland ciidanka iyaguna ma ka tirsan waxaan la eedeeyey ee saraakiisha ah saraakiisha oo dhan maahan u malaynaya saraakiisha gobolka Cayn oo dhan maaha waa meel ka tirsan nimankii ka hadlayay meesha aynu anagu ma nihin waxaanu ahay bay yidhaahdeen saraakiisha Puntland haddaanu nahay horaanu ahay waan ahaan doona Soomaaliland ku quusato oo hadday malaayiro raajicinaysay qotoqotayn iyo malaayiro waxba jiray intii kulli raad uma lahaay tii aan ku quuso waa ku quuso qurunguuto saraakiishana waa leh meesha kornayla haysta iyo idinkoo kala oo dowlad ka dhigtay war anagu ma nihin oo waanu ahayn weligood meeshay joogeen waxaan leenahay ogaada gobolka Cayn iyo saraakiishiisuba inay Puntland yihiin horena u ahaayeen haddana ahaan doonaan maal cidinka bacdi waa la yaaladaynu ciidan nahay waxaa laynaga rabaa tale xoog leh awood macno badan ku fadhida dalkeena iyo dadkeennaba anfacaysa waad ogtihiin cadowgeena dul harsanaya moodallada iyo shaqooyinka uu ka hayo gobolkeenna waxaa la idinka rabaa waxtar iyo ficilkii aad u qaban jirteen dalkeena iyo dadkeennaba aad iyo aadna wataa waa idinku mahadcelinaya waan idinka filayaa talabaad ciidamada iyo dalka oo dhanba waxaan leeyahay warnimayo how waxaa laga rabaa siyaasadda hunguriga ku dhisan inaynu ka baxno oo u baxno siyaasad qadiyad ku dhisan siyaasad qadiyad ku dhisan inaan ugu midowno oo ku shaqeynaa laynaga rabaa taa hunguriga aan ka baxno waxaan karoo leeyahay arada waxay ka jirtaa dhulkayigeennan aan ku noolnahay ka jirtaa ninka geela wataana waa ina geela warfaa ninka goodiyayaana waa ina geela warfaa ninka gowracana waa ina geela warfaa taanka gudubno aanu gudubno waxtar iyo macno iyo meetaan marka ugu horeysa waxna lagu yidhi ama eedayn la soo jeediyeedoo la yidhi saraakiisha ciidanku waxay u shaqeeyaan ama siyaasadooda ku xidhan tahay maamulka Soomaaliland halkan waxaan ku cadaynaynaa inaanan siyaasadda maamulka Soomaaliland ku xidhnay saraakiisha Puntland nahay kuwii u shaqeynayay usoo halgamay nahay haddana ka tirsan nahay waxaan kaloo cadaynayaa saraakiishan meesha fadhida ee sharafta leh
oo waxa uu ka sheegay inay mid yihiin oo gacmaha ay haystaan ay ka mid yihiin deegaanka ciidanka wax kastaba ugu dambeyntii waxa halkaas laga hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdisaaq Xaaji Xasan Xudub hadlinaya ciidamada aagga gobolka Cayn shirkii midada u socday ee qiimeynta iyo turuxaan bixinta ahaa oo maanta natiijadiisii ay halkan kaga dhawaaqeen aad baan ugu mahadcelinayaa. Maanta waxaan filayaa shaki badan oo ama xan badan oo propaganda ahayd inay meesha ka baxday. Waxaan filayaa cadow badan wax ay ka naxaan in maanta halkan maarta laga yeeliyey. Waxaad caddayseen ciidanka saraakiisha ciidanka iyo ciidankuba inuu midaysan yahay oo uu yahay ciidankii Daraawishta iyo Puntland. Iid Maxamed Gumre, Raadiyo Dal Jarrub.